siiban oo marada tarfaha habsan Soomaali marka maamaha waa dhameysa waxa la yiri wixiisa loogu bago ah waxaada loogu daraa qofka wixiisa ku wanaagsan oo aad u qurxiyo haddii aad waxaada ugu darto saas uu kaaga dhiga laakiin haddii wixiisu dheeqa u yihiin ninkaan ku darsato dheeqa aanad hore u qabin ay maanayso war soo dhawaada habeen wanaagsan habeen kastaba shacabka taageerayaasha channelka ku xiran waxay leeyihiin habeen kasta hal life ay toos u daawadaan qaraaxadu socoto qofkii fikir saleema qabana uu soo weydii kara qaybta commentska video gana noo sii share garee sanadkan horta waxaan u maleeynaa waa sanadkii Soomaaliya ugu roobka badnaa 10kii sano iyo 20kii sano la soo dhaafay sanad guga iyo dayrtu toos u daan habeenay maalin waa sanadkii ugu horeeyay markay yaraantii laga reebo waayay damba xoolaha iyo geedaha iyo beeruhu waa si dabar go'ay geeduhuna waa qalaleen xooluhuna waxay ka daaqaari waayeen beerahana wax lagu tabcaal waa wabiga xataa guray waad ogeedeen wabiga shabeelle in leska dhaxma mari jiray halka markay maraysay argagixisada caalamiga ah iyo qaswadayaashii iyo dadkii diinta ka been sheegay iyo dhiigga muslimka iyo xaraantii markii inta badan la saaray ilaahay dadka wuxuu u keenay roob dhulka wuxuu noqday qurux biya meeshii godan galay waad aragteen habeen hore ilaa shalay gaalkacyo ka soo bilaaw ilaa degmada Jalalaqsi ilaa shabeelada dhexe iyo Banaadir roobku ma kala goon ilaa waqooyi iyo bari meel kasto Soomaaliya waa loo simay waxa dhici lahayd markee balad weyno kale waxaad maqli jirteen sanad kasto ayadoo abaaru jirto in biibaxa looga qaxi jirayo kis yar oo roob haday daado biyaha si u soo socdaan inta magaalada galaan dadka la qaxi jiray ilmaha iyo alaabta iyo madaxa lagu qaada jiray halu soo gurmado balad weyna intaha ya tolaha ya dirisay oo war la qabay ciise male waa ayadoo abaaru jirto oo dadku abaar ka qaxaan oo xoolihii dhamaadeen ah hal maalin intuu roob daa magaalada laga qaxi jiray intii yaraadanka cadoonka ahayn oo maamulka fadhiidka iska diidnay baladweyne waxaan ka dhignay maantay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe oo kale sanadkan ugu roob badan 20kii sano biyo baxa looga qaxay ama maqashay biyo ku jiro oo inta dharka la xabsada la goyna ama aragteen biyo dhanna way xirnay kanaalo caalamiya oo biyo xireenaha caalamka la jaan qaadan ka dhisnay intii garabka geysatayna way maadsayeen oo Soomaaliland ugu horeyso een roob kasto hadda daay iyo biyo kasto oo yimid oo Itoobiya ka yimid oo arkayseen oo xataa si toos ah biyaha Itoobiya xaradii oo wabiga garab socotood arkayseen oo la soo duubay meelihii loogu talagalay oo labadii sano la soo dhaafay li xiraay kaleen biyo xireenka balad weyna la yiraahdo buundooyin ay leedahay biyo fadhiya ilaa ceelgaal iyo hilikliye iyo kalax kalax ay leedahay magaaladan waxa la galiyo tubooyin markuu roob da'o waagii cali jeeyto daah furay waa ogeedeen biyahaas meel loogu talagalay tubooyin ku shubo oo magaalada markuu roob maalin dhan do markuu qayoodo kabaha ma siibanaysa qalayl waaba biyo waa la qaado hadii markii ninkii tuuga oo cali isbaaraha aan dhihi lahayni madaxweyne welcome to Hiiraan Baladweyne Soomaaliya madaxweyne noo noqo maanta midda xamar ka taagan oo baladweyne ka taaga oo jooher ka taagana baladweynena ka taagnaa laheed dadka waxaan uga digaa marka dadka deegaanadooda iyo dadkooda ku xun nima yaa waxbaha ku darsanaa wax oo qof ugu gaf ama qolo ugu gaf ama deegaan ugu gaf ama aan waa waaqic jiro nin dhiiqa dhex degan haddii tiraado waa isku darsanay walaalow dhiiqadu ka dhigi kara laakiin nin maraayada degan haddii tiraa isku kaayna dar maraayadu ka dhiga fool xumadu ka tuma dhaqan xumadad ku jiro jirtay qurux daradii uu ka soo wada maraayada isla noqonaysin Soomaa ree Hiiraan marka waxaan uga digaa war jooher meel wax lagu darsan kara maaha allihiin hadduu alla yahay jid male allihiin hadduu alla yahay isbaara taalo allihiin hadduu alla yahay xays hadduu daafashiiq xagaay magaalada waa laga qaxaa xamaro million wiigi laga soo xareeyo maanta guryaha lagama soo bixin roobkii da waa magaalo caasimada oo adduunko dhan u imaanayo adduunyada waxa la xisaabiya caasimada safaaradihii booqashadii waftigii shirarkii haddana hadduu roob daa caasimadii Soomaaliya meel qof lagu soo dhaweeyo ama lagu sooro uma eko wadan caasimadiisu uma eko waxay u egtahay tuulo aan hadda Muqdisho ku masaaxay xataa Hiiraan kuma taalo
annaga buuca magaalada degmada carar madow aan ka qabna ayaduna xataa saas ma han dadka duurub daawas ka kabooleena waa magaalo beereed laakiin hadane intay biya dhax galaan laga yaabo inay dad lugayaan laakiin waxa sameeyna iska rogayaal is xilqaana intan waadiga aan ka yimaado garasiyani iyo bardihi jilcu intan jay gas ka soo rarno aan magaalada buuca ku shubnaa si hadii roob daa biyo magaalada u gelin dadka intaas ka sii way marka riyi yiraahdo ilaahay baan idin ku dhaarsay waxba ku darsana qori xaraadaad liidiin war meeqa nin oo iska roga leh aa jowhar degan iyo cagaf waa beeraley dadku waa naqaana ma la ka sii waa xataa bad shidaalka nafta inta loogu shubo ay ciid keenaan magaalada meesha biyo galaan ha lagu gidiyo ma ka sii waayaan xataa markaasaan waxaan iraahdaa riyi yiraanka war meel wax lagu darsadaa ma jirtee beledkiina saanad u dhisateen quruxdaana maanta degan tihiin ubaxyadaana beerteen biyaha iska ceteen hirshabeelada aad sheegaysiin maka istaqfurulaysateen istaqfurulaada ilaa wataan sheegay dembi dhaafiiga dhigmaa tiraadiin maxaa isbaaro iyo biyo meel galay ahayn oo horto jiro budlan iyo soomaalilano hadda waa la jaan qaadi karnaa wallaahi beledweyne iyo had markaa deegaanadayn iyo halgan iyo markaasaan u nadaamina aragt waa la jaan qaadi karnaa inkastay dowlado ay leeyihiin haddana ay weli wax naga horeeyaan haddana waan hiigsan karnaa ninka wax wanaagsan qabta maarag naftiisana waa u qabayaa dadkana wuu u qabtaa si loogu daydo la yiraahdo iga dabageey waxa la yiraaha jiro iga dabageey laakiin iga hooseeya inta u igeyna iga hooseeya haddaan ku darsado intaan hiigsadaa waa ina iraahdo adiga hortaa sida aheede markaada jaabka ku shubay biryaha xilka lagaa qaade sideeda ha ahaato oo markii xays uu duo ay dadkiigu kabaha wada siibtaan diraca dhinac ku dheg macwiista dhinac ku dheg lug sii wada bannaan waxaana inoo laga faa'iidaa malaba magaaladii mabala dhex mari kalama haduu roobdo waa broblem socod marka warnin walba isku tasho waddankan dowladu kama jirto imaaraada laga iibiyey axmed madoob waa ka addisababa joogo muqdisho waa ka cabdiraxmaan cabdishakuur maanta ka hadlayay afar sano kasto muqdisho xuquuqdeeda loo doodaa war dowladda soomaaliya dad kale iyo deegaan kale iyo gobol kale intaa iska dhaaftaan afgooyo balcad hataa iska dhaaftaan magaalada caasimadda ah ilaahay baa idinku dhaariye cid ma ku shubi wayseen dowladda soomaaliya hadda shacabka maba ku eedaynayo anu shacab waxba kuma eedeeyo haayo shacabka dadaa canshuur ka gurto waa dhibanayaal laakiin ciddan eedaynaa waxay tahay magaalooyinkaasan soo sheegay dadka madaxda ka ah oo maayarada ka ah oo guddoomiya gobollada ka ah dadka ay canshuurta ka gurubsadaan in ciid iska rogaa loogu gudiyo ma la awoodi waayo waa may anu waxaan ahay maanta nin faani karo runtii haddii ay dad faanaan iska hadal horta lama rabo ama waxaana soconaya iskaga hadaaq ama waxaa rabta iska sheeg laakiin waxaa la rabaa inaanta meel soo fadhiisatid aad faani kartid waxaad ku faantay marka la fiiriyana dadka ishooda qaba karto anu shabaabna waa iska xuray maanta dhulkaygu waa nabad gaal iyo muslim waa loo dalxiis taga biyane waa wax xagga la ka yimid oo hadday maagaan lama celi kara laakiin la tacaalid iyo intii dadaal bilow aadan ahayd waa sameey oo wax ilaahay xaggiis ka yimidaa celi kara horta ma dhahaayo laakiin waxaa jira dadaal iyo waxyaalo bilow aadanku ay qaba karaanoo la yiraahdo wax wanaagsanaa la qabtay ciid iskaga shub buur iska dhig fardaanay kaaga wareegtaan u leexi intiiba waa sameey ninka keliyahoo waxaan ahay maanta marka soomaaliya markii bibita la iskugu yimaado oo wiilka majeerteeni wiilka isaaq iyo wiilka raxweyno baay dhabala ay kaftamaan inta soo garab fadhiista anoo beledweyne wata kaftami karaa ahay wallah say tahay weliba marka nin walboo kaftanku yuu kaa xirmine adugu wax isku fal haddana waa waana guud adiga kaftanka iska xirin adugu markay dadku sheegaysanaan inaad ceeb dareento ha isku qasbine nin walba wax qabso dadka kale ka leexo faraha ka qaad nin kaa waxqabad badan haddaa aragto ku dayso nin kaa waxqabad xun haddaa aragtane ka tag saan u dhiirigeliyana u dhiirigeli waryaa ciid iskaga shub dheh waa laiskule anuu hadda reeshabeelada dhexe waa guubaabiyaa dagaal markay tahayna waa soo kiciyaa dhiiqa markay tahayna waa soo kiciyaa dhiirigelina u sameeyaa waxaa yidhahdaa waxaasaa idinka hadlaysanay walaalka ah marka laga helaa ninka walaalkaa ah oo dhibkaadu dhibaayo intaas laga helaa cadowgaadu wallahi inuuna ciid iskaga shub ku dhihin sokeyahaadu laakiin wuxuu ku leeyahay ciid iskaga shub mugta marka anugu dadkaas
وأقدم قرار أنتي هدي شباب تاني وحيرة حال جيفتي فلياتي وعرادي يا فل العرادي جيسي وتقدر قال كواجلان لكو حريصنا لي خذ أنا هذا أنا سوكر باشا نقصتي دور أسبوع كده من عيد عيد لقو شوي ولا أركا مركة لما كلا حنا غيات نبلو أركا ولا الوضع ما أنت كمان سيبة تواسي بتأنكور هذا الكيجو وحكوية هاي دي رجلين ينا اسكي عيدي سماشاس ولا الكا انت ولا لك يا لا عر دتك كلا كو شيغان وخي كا قلد عر ها كو شيغان وخي كا قلد رنتن كو شيغا عر ار قف كو شيغا واخ ما انت كا قلدن او او باهانتا ان بري قبد ما جرت وكا موسى حوغا واسك غعم كلو له دتك اادا او توما marke marmar wa laga yaaba inta lugu tala gala xooga ina kasoo gudbo laakiin dib mala waxa iga taag garbash asugu ha noolaade waa walaalka hadduu dhinto walaalaha dhacayse ruuxi salaamaya نوال بو إسسادس إسسادس على توب على الشباب عناقو ما أنتوا عكرايس نواد أركتين تطلقوا صوت ده سكرانا وإدله هرا إسكقب تقبل هذا كوت تاجرينه حتى كوت تاجرتان أدين كوت إدله هرا سنة كتبوا ولي وحنا ما أنا أيضا لين كشاكينا وين إسك إيرسان